madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka booqasho ku tagay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, asagoo madaxweynuhu halkaasi ka daafuray mashruuc dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku horumarinayso nidaamyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa madaxweynaha goobtani ku soo dhaweeyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltek, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne, iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Kulankani lagu daafuray mashruucaas oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn waxa sharaxaad ka bixiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltek iyo maayar ku-xigeenka caasimadda, ayagoo dul istaagay muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bilicda iyo sidoo kale qaab dhismeedka caasimadda Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: mudane madaxweyne, halkan waxaa fadhiya gudoomiyaashii marka xildhibaanada intaan sheegay mid agaasimayaashii mashiinadii ay ku shaqaynaysay dowladda hoose oo annaga noo ah DC-yada noo ah degmooyinka oo dhan niman shaqo badan hayaa. Waxaa halkan noo fadhiya qoladii washada oo baasha uu ka fadhiyo iyo tiimkii dowladda hoose oo dhan. Dowladda hoose waa halka ay ka gaadho dowladda ayaa iska taabtaan shacabiga iyo ugu hoysa. Subax walba qofku markuu soo tooso dowladda hoose waa halka ay ka soo gaaraan dadweynuhu. Hadday noqoto laami ay soo fuulayaan, hadday noqoto sariibada ay tegayaan, hadday noqoto adeegyada asaasiga oo dhan, dowladda hoose waa cidda u xilsaaran madaxweyne saada hoob ula socoto. Dowladda hoose imika waxay ku hawlan tahay mashaariic badan oo ah wadooyinka iyo muxuu ahaa dhismayaal, hadday noqoto ka mid noqon doona 120-kii cisho ugu horreeyay aad u qabatay waxqabadka ay xukuumaddaadu yeelaysay madaxweyne. salaanta ka bacdi kulle anaa haray looma hadla, maxaa haray baa loo hadlaa. In mudane madaxweyne, waxaanunay goola deegaan imika waxaanu joognay muddo 5 sanaa. Mudane madaxweyne, waxa uu ka mid yahay waxqabadkan maanta aad noo samaynaysaa waxqabad taariikhiya oo muddadii yareyda aanu joognay madaxweyne aanu qabanay. Waxaanu madaxweyne samaynay wadooyin intaasoo kilomitira iyo warshadii samaynaysay oo injineerkaygii baasheeba halkan fadhiyo. Waxay noqotay madaxweyne wax aad iyo aad loogu farxo, qarankana uu ku guuleysto. geestooda iyaguna waxaa kulanka ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed iyo mas-uuliyiin kale, ayagoo iyaguna geestooda dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku ammaanay mashruucani. Waxaana yidhaahdeen: aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay horumarkan weyn ee baaxadda leh ee aad horena u qabateen, maantana aad higsanaysaan. waxaana rajaynaya ilaahay idinku guuleeyo. haddaan wax yar ka taabto, mid ka mid a sababaha igu dhiirigeliyay inaan imaado, sidaa ogtihiin dowladaha hoose ee dalka iyo garsoorka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn aasaasiyo koowaad. Sidaynu la socono waddankeena, arrimaha land issue ama dhulku wuxuu ahaan jiray qarankii Soomaaliya aynu wax ku lahaan jirnay intaanu burburin. hanti qaranku leeyahay oo isagu qaybiyo oo u qorsheeyo oo u distribute gareeyo, marka wax badan baa raacay burburkii qarannimada. hanti dhulku ka baxay waa mushkiladda ugu weyne waddankeena haysata. halkan ay ku soo bandhigeen dowladda hoose oo hogaaminaya maayorka iyo maayor ku-xigeenku waa barnaamij qiimo badan oo runtii loo baahan yahay. waan filayo in magaalooyinka kalena ay kaga dayan doonaan. runtii wuxuu ka mid yahay horumarka aynu doonayno inaynu kor ugu qaadno bilicda iyo nidaaminta caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. runtii waxqabad fiican ayaa ka muuqda magaalada, waana dadaalayaan dowladda hoose runtii. ugu dambeyn, waxaa munaasibadda soo gabagabeeyey madaxweynaha qaranka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, asagoo madaxweynuhu soo dhaweeyey mashruucan ee ay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ku horumarinayso nidaamka caasimadda, asagoo ballan qaaday inuu mar kasta garab taagnaan doono mashaariic kasta oo horumarineed iyo maalgashi oo dalka usoo kordha. waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: waan ku hambalyeynayaa inaad maanta daafuraysaan casriyeynta hawlaha iyo xafiisyada dowladda hoose ee Hargeysa. barnaamij aad qurux badan baa keenteen, sida rag iga horeeya sheegay, fulintii waa inu nagada guntanaa, annaga wada garab taaganahay, idinna isu matiira. talabaad, dowladda hoose hawl badan baa u taala, iyada saa tahay oo hawlo badan qabateen intuu bogaadina si ragga hawl sheegay oo wada leh oo magaalada leh oo dhib badan haysa, haddana hawlo badan badan oo kale weynoo yaalla. markaasoo kooban saddex wax
oo balan qaadeen oo markii aad doorasho gareysan balan qaadeen oo xisbiyada saddex xisbiga la balan qaadeen waxaanu doonaynaa in la taabto. Cabdi Samad Cali Ahmed Star TV Hargeysa.